afhayeenkii hore ee gobolka banaadir cali maxamuud faarax cali seeko oo ka mid ah musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu waday in laga hirgelsho gobollada midug iyo galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada cadaade ee xarunta ximan iyo xeeb, waxaana musharaxa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka ximan iyo xeeb iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa musharaxa waxa uu kula hadlay warbaahinta waaxda socdaalka garoonka diyaaradaha, ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada cadaado cabdiraxmaan cabdulaahi xuseen tootoole, kaasi oo musharaxa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Musharaxaas oo ah in aan karti badan iyo aan waxqabad badan aan ku tuhmayno horena aan usoo aragnay, marka sidaas daraaddeed musharaxiin fara badan ayaa hore u joogtay. Loolanku waa adag yahay, tartankuna waa adag yahay, nin walba nasiibkiis, nin walba aqoontiis, nin walba kartidiis. Musharax madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmada cadaado, waxaan ka ahay guddoomiye ku soo dhawow. Musharax cali maxamuud faarax cali seeko ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobollada midug iyo galgaduud. Intaas kadib waan dhowahay walaalayaal, saa ii soo dhoweysa waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaan u taaganahay madaxtinimada maamulkan labada gobol ee midug iyo galgaduud. Waana insha allahu rajaynayaa inaan ku guulaysto. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa gacan libaax oo maarata walaaltinimo inaa igu siisaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan noqdo, haddii ilaahay igu guuleeyo, nin maamulka ka soo bixi kara iyo saldhigidiisa. Waxaan si fiican oo rasmi ah u caddaynayaa maanta oo cadaadaan soo gaaray, oo bishu ay tahay 20-kii Abriil, oo maalintu ay Isniin tahay, inaan u taaganahay musharaxnimada maamulka labada gobol ee midig iyo galgaduud oo lagu samaynayo oo hadda loo fadhiyo degmada cadaado ee gobolka galgaduud. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa guul iyo wanaag iyo sharaf. Waa mahadsan tihiin, saa ii soo dhoweyseen, dibna waa soo arki doonaa. Maalmihii aynu soo dhaafna ayaa magaalada cadaado waxaa ku soo qulqulayay musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu waday in laga hirgelsho gobollada midig iyo galgaduud, waxaana haatan cadaado ku sugan ku dhawaad 10 musharax, kuwaasi oo u taagan xilka madaxtinimada gobollada dhexe. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, cadaado.